إسرائيل waxay xidhay wiil yar oo damacsanaa inuu ku biiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya waxaana lagu weediyay inuu qorsheeyay weerarow doonayo inuu ka fuliyo gudaha Israa'il iyo dalal kale ba wiilkani oo la sheegay inaanu qaan gaarin ayaa la xidhay markii loo ogaaday inuu ku biirayo kooxda Daacish ee Soomaaliya isagoo xidhiidh dhanka internetka sameeyay waxaana uu doonayay inuu safro Soomaaliya sida booliska ay sheegay booliska Israa'il ayaa sheegay in wiilkani oo magaciisa ay qariyeen qaaday talaabooyin ay ka mid ahaayeen inuu qoray warqad dardaarana inuu ururiyay lacag iyo inuu xiriir la sameeyay kooxda Daacish ee Soomaaliya kooxaha Islaamiyiinta ayaa wad saarin Israa'il iyagoo rajayn ka qabin in dadka u dhashay dalkaasi ay aaminaan fikirkooda si la mid ah wadamada kale ee muslimiinta aan ahayn gaar ahaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika oo dhalinyaro badan kooxahani ay ka duufsadeen Masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121